oga dheeraad ayaa ka soo baxayo maxkamadda racfaanka ee gobolka banaadir oo maanta dib u dhegaysatay xukunsane sayd cali macalin daa'uud oo ahaa ninkii nolosha dhaafiyey allah u naxariistee marxumed luul cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa isla markaana uur lahayd waxaan ogeyn dhowaan in ay gebi ahaanba maxkamadda gobolka banaadir ninkaasi ay ku xukuntay xukun dila oo ah ciqaabta marxumedluul cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa si kastaba maanta maxkamadda markii la horkeenay ninkaasi waxaa gebi ahaanba ka muuqatay qareemadiisu inay bedeleen kiiska oo dacwaddu ay ahayd isla markaana qiraal ahaan uu ninkaasi qartay inuu nolosha dhaafiye xaaskiisa laakiin maanta dacwaddii ay ka horsheegeen محكمة در عفان كجبل كبنادر أي جبيهان بأرنتاسي كوين كرين وحنو جين إن إيه لذا لول عبد العزيز هو يدي دم بابا آذ وقش كسنين رعفان قاضي شذا يولي بطلع بضع إلى صلابا دونا قريما ذا يولي بسوك لا إيه لذا نين كان دلاجة حاس ك حاس كيسن ولا شدافي في إن وعي إيه لذا لول عبد العزيز هو يدي دم بابا آذ إن حرلا تسيدي الربي كيس كان إنسان أقولين إسلام كان إنسان دفاعين إن مرحمة لول عبد العزيز و gabadhii markaasi dhowaan uu nolosha dhaafiyey ninka lagu magacaabo sayd cali oo ah markaasi nin aad u arxan daran islamarkaana xaaskiisa u lahayd intuu gaas ku bilbilay gebi ahaanba nolosha dhaafiye waxaan halkay nugula wadaagi doonaa waxyaabihii maanta ka dhacay maxkamadda iyo weliba hadalladii ay markaasi lasoo shir tageen

in la togto waxaana gebiahaanba qareemadiisu ay e, loguhay, edu, la yimaadeen wax ka badan toddoba-iyo labaatan qodob oo markaasi lidku a ayna ku inkarayaan inuu ninkaasi beri ka yahay dilka allah u naxariisteee marxumed luul cabdicasiis markii ay talaagada ku jirtay luul cabdicasiis alla u naxariistee ee markaasi lagu hayay halkaasi ehladeedu ay ku doodayeen lama xabaalayo gabadha annada waxayna sugaysaa in ninkan la dilo oo ninkan markaasi lala aaso waxaa dad badan ay ku doodayeen maxaa talaagada loogu hayaa maxaa loo aasi laayahay meydkan maxay tahay sababta ay ehelada luul cabdicasiis ay u diidan yihiin in gabadhooda la aso wixii laga baqayey ayaa maanta dhacay waxaana qareemada ninkan dilaaga ay maanta lasoo shirtageen in gebi ahaanba uunsan gabadhaasi dilin isaga gacantiisaun ku dilin gaasun ku bilbilin sidoo kaleetena uu beri ka ahaa وحق بيتانا نقنو سنكادي عن قلقاسي وحياب الله يابلى اي قريماتو شاقا وعسو دو قريتا اي قدوة داين هدي او ربو سيد علي معلن داوود إنه قبر دا سيديلو او دا مايس تلالها قبر دو مياناو شايحاتا

in ah, xuquuqdiisii da si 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 yi la dafiray dabcan ma jirin wax xuquuq ah oo markaasi ninkaasi uu leeyahay maadaama taawaa kelita ee xuquuqda ay tahay in laga oofiyo xadka markaas gabadhaasimiskiint eeaurxereaalintu waa iyaga laftirkooda la yimaadeen qodobo markaasi lid ku noqonay islamarkaana ay ku beeninayaan dhammaanba qodobadii ay lasoo shirtagaen qareemada iyo weliba dadka markaasi u doodayo ninkan dilaaga ee markaasi arxanka daran ee xaaskiisa guba waxayna xereelaalintu sheegtay in dhammaanba la hayo cadaymihii iyo weliba sidoo kaleeto wax kasta oo loo baahnaa islamarkaana markaasi looga baahnaa in ninkan gebi ahaanba uu ku helo xuquuqdiisa dabcan xuquuqdiisaoo kelita ee maanta la sugayo waxa weeye in tiirkaasi la istaajiyo isla markaana laga oofiyo xadka ala unaxariistee gabadhii marxuumadahayd ee xaaskiisa ahayd maxkamaddu waa ay dhegaysatay dacwadda si fiican ayayna markaasi u kala garnaqday waxaana guddoomiyuhu u sheegay in uu soo gaamin doono maalinta go'aanka la gaarhayo walow xeer ilaalintu ay codsatay ina gebi ahaanba kiiskaasi hawada laga saaro oo la dhismisgareeyo maadaama xukun ninkan lagu riday xukunkiisana ay tahay dil maxkamadda gobolka banaadirna ay arrintaasi ku xukuntay ma jirto ayuu yiri wax markaasi recfaana oo nimankan ay qaadan karaan waana arrimaha markaasi looga baahnaa maxkamaddu inay gabyahaanba diiddo racfaankaasi isla markaana ay ogolaato tallaabada ay soo jeedisay xeer ilaalinta si kastaba qareemadu waxaya ku doodayaan waa qareemada ninkan dilaaga e in gebi ahaanbakiiskan ninkan lagu xukumo in uu bixiyo diyada gabadhaasi uu dilay qodobada qaarna waxaa ku qoran ninkaasi inuusan waxba dilin waa arrimaa la yaab kale maanta maxkamadda ka dhacay iyo weliba qodobadii ay, ay la soo sirtageen nimankii emarkaasi u doodayey ninkan dilaaga ee eh, xaaskiisa nolosha dhaafiye arimahaasi oo dhan oo taagan haddana waxaa jirto in gebiyahaanba saraakiil ay ku hanjabayaan ninkaasi haddii la dilo oo maxkamadda racfanku ayukundi ay ku xukunto mar labaad in gebiyahaanba lagu kala guurayo magaalada muqdisho arimahaasi oo dhan waxaa jeedinayo oo markaasi ku hanjabayo ninka markaasi qabiilka uu ka soo jeedo waa markaasi sayd cali macalim daa'uud ao iyagu markaasi gebi ahaanba